السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مدن رئيس الوزراء وزير هذا الدولة الفدرال كا نقص شرفين نقل سوقي بقلي مناسبة وزير هذا بيرها ما ملك بلدي هذا دلكا وكيل هذا بيش عالم كا خبر هذا بيرها إسكاشتوين كا دمان مرتشرف تحل كان ما أنت نقل سوقي بقشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن الرئيس الوزراء وحشرف نوع رنتي هذه كان كاجم هاد علينا إن أنا نقرأ سوق قريب كشو بندق بيرات كان ما أنت هل كان عن وزارة بيرات هان عن سو بندق ناي وأنا قلت تلاقل ناي إن أنا سكوب برنو أودو ده يوحي هيان يمدولي بهالك وكجتشرو تعبش هذا بيرها ساميلي بدن يدنا يال ترياش يساميلي ده بيرها أنا قلت لقلناي إكسلنسي صدح أفر جيس أي ما تبندي كان يكسب سن يهاي استاذ كسو أركت بنانك أفر تاقي يبغى ده إم وحلا سواب بندي كو بندق إن لا سميو حال أبور إن لا سميو تكنولوجيا ده aanu haysanay dhinaca beeraha inaan soo bandhigno iyo gorfaynta siyaasadda iyo horumarinta beeraha afartaa aag ayaanu excellency culayska saarnay waxa hortaada fadhiya halkan oo maanta ka soo qayb galay munaasabadan wasiirada heer federaal iyo maamul goboleed ee dalka oo isu dhaan beeraley iskaashatooyin ganacsato bangiyada dalka maalgelinta sameeya ardayda jaamacadaha jaamacado hay'ado cilmi baaris iyo hay'ado caalamiyeed deeq bixiyayaal dadkaas ah excellency maanta halkan fadhiya wasaamileydi iyo dareeyayaashii beeraleyda ee aan sheegay weey mudane excellency 36 sano oo beeraleyda soomaaliyeed dhibaatadii iyo burburkiina ku dhacday awgiis aanay helinin taageero dowladeed taageero cilmiyeed taageero dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhinacna aanay ka helin marka laga reebo wax kooban oo wakiilada beesha caalamka halkan qaarkood fadhiyaan ay marmarka qaarkood siin jireen laakiin dowladoodu aanay awood lahayn dhibaatooyin badan ay ku jireen maanta 36 sano kadib waxaanu halkan isugu keenay inaanu dadkaas isu keenno ay aqoon is weydaarsadaan halka ay qolo waliba kaga jirto wax soo saarka dalka ay wadaagaan kabacdina aanu horumarino mudane ra'iisul wasaare sidii halka laga sheegay dhibaatooyinka beeraleyda soomaaliyeed haysta wax la soo koobi karo ma dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa ku haya khawaarijta oo dadkii xoog lahaa ka askareynaya oo baadaya oo beerihii iyo dadkii beeraleyda ahaa ku khasbaya inay beerahoodii ka tagaan intaas waxaa weheliya excellency dhibaatooyin kale oo cimiladu ay keentay sidii halkan ninkii aqoonyahanka ahaa uu ka sharxay maxamed cabdiweli qofka beeraleyda ah wuxuu ku jiraa xaalad amraysa inuu beerta ka tago ayuu ku jiraa marka laga reebo dhibaatooyinka lagu daro dhibaatooyinka khawaarijta isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ay ka mid yihiin jidgooyooyinka waxyaalo badan oo aanu excellency sidii aan kuu sheegay aanu doonayno inaan la wadaagno adiga iyo golaha wasiirada oo ay ku jirto runtii inputka beeraha ama bacrin la-aan iyo fertilizer la-aan waxyaalahaasoo u daruuriya beeraha inaanay haysan mudane ra'iisul wasaare sidii aad igula talisay ama ay martay maalintii aad magacowdayba waxaanu ku dadaalnay wasaarad ahaan inaanu marka ugu horeysa midayno aragtida dadka u adeegaya beeraleyda soomaaliyeed wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale sidii walaalkay xasan wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa halkan ka sheegay wasaaradaha productive sectorka ee ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda kalluumaysiga golayaal baan leenahay
aanu had iyo jeer kaga hadalno sidii aanu wax soo saarka dalka iyo us yaadin lahayn aanu kaga hadalno waxaan mudaneysa excellency samaynay qorshe qaran oo la barbar socda midka guud ee dalka isbeddelka national transformation plan ka la socda ayaanu dejinay oo maalmihii dhaweyd markaanu gobolada tagaynay aanu doonaynay qorshihii aan dejinay inaanu la wadaagno dadka localka ee gobolada dalka si aanu waxaanu sameynay iyo baahiyahan sameynay u ogaano inay yihiin kuwii ugu saxsanaa mudane raisul wasaar waxaanu ku dadaalnay inaanu beraleyda soomaaliyeed iyo dadka daneeyaasha awooddooda midayno hadday tahay iskaashatooyinka beraleyda iyo taageerada aanu ka helno beesha caalamka runtii sidaad og tahay hadda qaranka soomaaliyeed aanu wax badan u awoodin beraleyda soomaaliyeed inuu siiyo inkastoo aan rajaynayo sida adigu ballan qaaday walaalkay wasiir xasan halkan ka sheegay shanta sano soo socota in muhiimad weyn la siiyo qorshaha isbeddelka qaranka laga siiyo taageerada beraleyda soomaaliyeed laakiin waxaanu ku dadaalnay inaanu awooddooda midayno wacyigelinno maanta halkan waxaanu ku haynaa waa wacyigelin ku saabsan inaanu annaka iyo beraleyda dadka beeraha ka shaqeeya aanu isweydaarsanno dhibaatooyinka iyo fursadaha kadibna wixii aanu u qaban karno dowlad ahaan iyo wakiilada beesha caalamkeena taageera inaanu awooddeeda midayno marka excellency taas baan ka shaqaynaynaa annaka oo had iyo jeer ku soconaa talooyinkaaga adaa la hadli doona excellency dadka aan sheegay maanta halkan dhammaan maaragtay saamileydii iyo daneeyayaashii beeruhu halkan ku sugan yihiin ardaydii jaamacadaha iyo jaamacadaha qaarkood ku sugan yihiin laakiin waxaan jecelahay oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerada aanu ka helno dowladaha aan saaxiibka nahay iyo hay-adaha caalamiga taageero beraleyda soomaaliyeed dhowr iyo soddonkaa sanana intay doontaba halleekaatee wuxuun taageeraa la garab taagnaa waxaan u mahad celinayaa hay-adda FAO World Bank bankiga adduunka hay-adda USAID iyo EU-da oo ah runtii kuwa ugu waaweyn beraleyda soomaaliyeed iyo wasaaradaha dhaqaalaha production sector-ka taageero aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud wasiirada igala shaqeeya wasaaradda iyo agaasimayaashii iyo dadkii soo abaabulay runtii habeenadii ugu dambeeyey culays badan geliyey in maaragtay xafladan inoo qabsoonto excellency waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala halkan aan maanta joogno iyo bandhigan aan samaynay iyo talooyinkaaga aad hadda halkan doonayso inaad la wadaagto inay dhiirigelin weyn u samayn doonaan beraleyda soomaaliyeed laakiin waxaa muhiima sidii wasiirkii iga horreeya sheegay excellency inta khawaariijtu ay dalka joogto dalkan nolol iyo tabcasho iyo waxbarasho iyo nolol suurtagal kama aha marka dhallinyarada soomaaliyeed ee beraleyda waxaa la yidhi dowladdu waa dad ama dadka dowladda u shaqeeya dad tiro yar wey haddaan dadka soomaaliyeed aanay ka goonayn inay nolol samaystaan inay khawaariijta iska bixiyaan haddaanay ka goonayn wax ay dowladda keligeed qaban karto ma jiro marka annaka beraley ahaan dhibaatada ugu weynena haysata inaanu beraleyda gaadhno inaan waxtarno waa dhibaatada khawaariijta weeye marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka soomaaliyeed dhallinyarada soomaaliyeed ee waxbartay inay la dagaalamaan khawaariijta dowladda waa ka go-an tahay marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin kasoo qaybgalayaasha waa idiin mahad celinaya inaad maanta munaasabadan nala weynaysaan oo nagala soo qayb gashaan waxaanuna ballan qaadanaa mudane ra-iisul wasaare inaanu sida ugu adag ee suurtagal ah ugu adeegno beraleyda soomaaliyeed iskaashatooyinka soomaaliyeed inaanu ugu adeegno ayaanu excellency ballan qaadaynaa waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre mudane ra-iisul wasaare soo dhawey